golaha guursadu ma aha hay'ad garnaaq. Golaha guursadu ma aha hay'ad garnaaq ee waa golaha labaad ee xirdisinta. Waxa uu bananaay si waafaqsan qodobka 78 xarafkiisa ba ee dastuurka in uu ogolaado ama wax ka bedelo soojinta golaha wakiilada. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaa Khaliif Axmed ayaa waxa uu ka jawaabay qoraal uu gudoomiyaha golaha guurtidu dib ugu soo celiyay xeerarkii dhawaanaya ansixiyeen golaha wakiiladu. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa qoraalkani ku sheegay in ay ahayd inuu gudoomiyaha golaha guurtidu uu xeerkani horgeeyo golaha guurtida Soomaaliland si ay uga doodaan ama ay u diidaan xeerka. Hogeyaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa warbaahinta u akhriyay qoraalkan uu soo saaray gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland. Waxa halkan aanu maanta u daaran yahay war-saxaafadaadkanu idinka uga shalayto gudoomiyaha golaha guurtidu mudane Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu soo qoray warqad ku saabsanayd labadii xeer xeerkii 91 iyo xeer 14. Warqadda wuxuu ku soo hagaajiyey gudoomiyaha golaha wakiilada. Warqaddana waad ka dheregsan tihiin, saxaafadana waad ku aragteen. Saaka waxaan xafiiska gudoomiyahan geeyey jawaabtii gudoomiyaha golaha wakiilada ee warqadda kaga jawaabayey. Waxaan u qornay sidan: ku shir gudoonka golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland ujeeddo jawaab celin golaha wakiilada ee la xidhiidha soo celinta wax ka bedelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka xeer lambar 91/2022 iyo xeer lambar 14/2022. Mudane gudoomiye, annagoo sax raacina qoraalka ujeedadiisu, qoraalkii ujeedadiisu ahayd celinta wax ka bedelka iyo kaabista xeer lambar 91/2020 iyo xeer lambar 14/2011 ee ku taariikhaysnayd 26/09/2022, islamarkaana sumadiisu ahayd golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland 55/09/2022. annagoo ka duulayna qoraalka ujeedadiisu ahayd go'aanka ansixinta iyo wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2022 sumadiisuna ahayd golaha wakiilada kalfadhigii afraad 940/2022, islamarkaana ku taariikhaysnaa 20-kii bishii 9-aad 2022. Qoraalkan ujeedadiisu ahayd go'aanka ansixinta lifaaqa wax ka bedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2022 sumadiisuna ahayd golaha wakiilada kalfadhigii afraad 939/2022 islamarkaana ku taariikhaysnayd 20/09/2022. annagoo tix raacina qoraalka soo jeedinta ee la taliyaasha sharci ee golaha wakiilada ii soo gudbiyeen ee la xidhiidha arrintan, qoraalkii baanu akhrayna ay soo jeediyeen. Haddaba anigoo gudanaya waajibaadka gudoomiyaha golaha wakiilada ee ku tilmaaman qodobka 8-aad farqadii 10-aad iyo 16-aad ee xeerosaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021, islamarkaana tix raacaya qoraalka ujeedadiisu tahay celinta oo tix raaciisu kor ku xusan yahay, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa jawaab celintii sharci ee golaha wakiilada ee la xidhiidha qoraalka soo celinta xeerka kor ku xusan. Kow, golaha wakiiladu wuxuu si waafaqsan qodobka 76 ee dastuurka u gudbiyey golaha guurtida xeer ku ansaxay go'aan gole. Waa kow. Laba, golaha wakiiladu isagoo ka duulaya qodobka 77-aad farqadii 1-aad u dhigan sidan: labada gole ee baarlamaanka, baarlamaanka waxaa la isku yidhaahdaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida, mid waliba mashruuc sharci u ansixiyey wuxuu u gudbinayaa golaha kale si uu la eego talooyinna uga siiyo. Saddex, golaha wakiiladu isaga oo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan qodobka 78 farqadiisa 1-aad oo u dhigan sidan: mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyaa golaha guurtida. Haddaba maadaama oo golaha wakiiladu si waafaqsan qodobka 78 farqadiisa 1-aad ee dastuurka ugu gudbiyey golaha guurtida wax ka bedelka iyo kaabista xeerkan golaha guurtida, waxaa u bananaayd si waafaqsan qodobka 78 xarafkiisa ba ee dastuurka in uu ogolaado ama wax ka bedelo soojinta golaha wakiilada. Labadaasa u bananaayd.
سأوجد قرار كان سؤالين ته إعاد أسوقد بسي كلها وكيلة ذا إسمادي سي تاريخ سبب كرك حسن تحي ما لها أساس شرعي سببها الأول كو قرار كان سؤالين تو كمال سنا غضب ذا فافاهنا يا هفراعة حيرت تشنتا يكوت المامن قلبك تدباتن هي تدبا فرقد سكواد قلبك تدباتن هي ستيد فرقد سكواد يلا بعد يا دستورك لبا قرار كاغا سؤالين ته وحد كل سبب أي شيء قرار دعوة ويأفرتني لحمضاني وسوق جذبيين قولها جورسي ذا تاريخ ذمرك يا هيد لباتن بشي سجالات لباتن لبيا لباتن إسلامك أنا أي كع عبنا يان هفرعي قولها وكيلدو كون صحيح وحكي بدل كلام هذا حير هذا بقى قولها جورسي ذو ما ها هيد قرنق قولها جورسي ذو ما هيد قرنق إيوه قولها لبات إيه حرجتش أنت ذلك إيه تلمامها كحسن قلبك كنتني تضبع إذا صورك شذوك هلا أو ده حقولها جورتي ده إيه كنت المام قلبك كوبية الحذنات إذا صورك قلها جورتي ده مالها أو ده كق قبطان كجنات شوابان إسمار كان جو أمود ده قصة ليان دعوت أي سو جد بيان حملة كتير سن قلها وكل ده وحسي أود أوليهين إن أيدبو إيران حيرك أي سو جد بيان قلها وكل ده سأول إيران تلوين كأي جو بحيان سوى فسخن دستورك صدق gudoomiyaha golaha koobtidu uma laha awood dastuuri ah iyo mid ku tilmaaman qodobka 4aad ee xirroosaadka golaha koobtida oo kaga go'aan gaaro habraac xeer dejineed ee labada gole balse habraacyada uu golaha koobtidu ugu soo celinayo golaha wakiilada waxa ka go'aan gaaraya galweynaha koobtida si waafaqsan qodobka 78 farqadiisa koowaad xarafkiisa baa ee dastuurka gabagabo qodobkan soo celinta yaad golaha wakiilada u soo gudbisay ma laha aasaas sharci oo waafaqsan dastuurka iyo xirroosaadka golaha guursida waxana waajib ku ah golweynaha guursidu inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 78 farqadiisa koowaad xarafkiisa baa oo waajibinaya in golaha guursidu xeerarka golaha wakiilada u soo gudbiyaan oo golaadaan ama wax ka bedelaan una soo jeediyaan golaha wakiilada ugu dambeyntii mudana gudoomiye waxaan ku soo jeedinayaa adigoo ixtiraamaya dastuurka iyo xirroosaadka golaha koobtida inaad xeerkan golaha wakiilada in xeerkii golaha wakiiladu wax ka bedelay ka abista ku sameeyeen aad hor dhigto golweynaha si waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan allah mahadle gudoomiyaha golaha wakiilada mudane abdirisaa khaliif ahmed maxamed cali adan telefishan ka star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland